ninkii soomaalida jiba ka qabo ee aan dabadhilli fahayno een hunduri ahayno war ma waxaad aragtay sallada lala wareegayo oo baanka keenay lacagta loogu shubayo inay wax arkay ku imaaraadka oo dhex fadhiyay shirkaas ku imaaraadka oo imaaraad ka socda oo 320 milyan shalay bixinayay waan doonayaa maanta inaan wax ka idaado shirka iyo caleemasaar ka socda Kismaayo waayo waxay arrintaas aad u taabanaysaa ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo masiirkeeda aad bay u taabanaysaa waxay aad ugu taabanaysaa waxa weeye meeshaasi meel aad moodo aniga say igu muuqato inay u egtahay 1990-yadii kolkii dowladda la ridayay ee lagu heesay la baabinayay ayay maanta u egtahay sababtu maxay tahay ugu weyn ugu geysinayay waxa weeye dadkii beryaha ku duulay dowladdii xamar taalay waxay doontaba ahaato waxbay ii yeeshay iyo waxbay ii dhintay cid kasta ha tiraahdo haddaan runta idiin sheego dadkii ugu xidhid badnaa baan ahaa xamar jeelka lagu ku daamisay hargeysa ku jiri jiray gebole ku jiri jiray boorama ku jiri jiray kaanku yoomiyan xidhi jiray wamaca dalika dowladdan waan taageersanaa maxaan ku taageersanaa oo dowlad soomaalidu xoog leh weyn bay ahayd oo caalamka magac ku leh oo caalamka weliba hoose afrikada iyo carabtu ay ka haybidastaan bay ahayd korkii la burburinayay dowladdaas maarataan jabhadii isugu tagay snmtu ka mid ahayd ssdfo iyo nabadlaani ka mid ahayd usc oo maarataan gobollada maarat galmudug laraadi iyo ay ka mid ahayd ay maarataan sna wax lalaa ka mid ahayd intaasoo maaratay jabhado la isugu tagay ee lagu la burburiyey waa taa maanta 30 sano weli aan ka soo kaban laanahay 30 sano waan ka soo kaban laanahay soomaaliya markaa haddaba maxaad u aragtid maanta oo Kismaayo la isugu yimiday oo dowladda Kenya ay ku dhantahay iyadoo weliba diyaaradii rayidka markii la joojiyey soo raaceen diyaaradaha militarigooda ay Kismaayo ka soo degeen iyagoo jananadoodii wata oo baarlamaankoodii wata oo cid walba wata iyadoo dowladdii xamar joogtay ayna tagi karaynin ama ayna tagin miyayna ahayn markaa macnuhu barnaamijkii Kenya ay wadatay iyo ciddii Kenya ka dambaysa oo igad ka mid tahay oo reer galbeed ka mid yihiin oo barnaamijkooduna yahay inaan dowlad Soomaaliyeed la helin dowlad Soomaaliyeed aan la helin waabaa maarataan Soomaali la caawinaya iyo waxa dhageysanina muhimadda ugu weynaa loo socday waxa weeye in aan la helin dowlad Soomaaliyeed oo cageeda isku taagta oo geeska Afrika ka talisa oo Islaama in la helo lama ogolo ninkii ugu beeni ugu beeni ninkii maarataan ila rumaysan oo ila rumaysno maxaa yeelay dowladda muslimka ee Soomaaliyeed kolkii ay ka dhalatay lixdanadii geeska Afrika markay ka dhalatay waad ogtahay iyada oo urdina in lagu qaaday dagaal 4-6-kii iyo 4 sano oo kaliya jirta allah uu naxariisto ninkii cabdirasaaq xaaji xuseen loo oran jiray wuxuu yidhi gacantaana waanu ku footaynaynaa gacantaana waan ku dagaalamaynaa buu yidhi wadani buu ahaa marka wad maxaa la diidayay iyada oo dowlad soomaaliyeed ay dhalato saad usad baxayna salaasa laftiisa wuxuu yidhi hadday soomaali dowlad noqoto dhammeeruna geesay bixin doonaan soomaaliyeed marka ma waxaan u rumaynaa ninkaa la oran jiray xaaley salaase ee yidhi soomaali kulaba dowlad noqon maysa way hadday soomaali dowlad noqoto dhammeeraha geesa bixini miyaan u rumaynaan idhahnaa dowlad soomaaliyeed kulaba lama dhisi karo taa waxaan wajeedaa nimanka ku ururay Kismaayo ee madaxweyneyaala hore sheeganaya ee maaratay wasiiro hore sheeganaya ee baarlamaan soomaaliyeed sheeganaya ee wadaniyad soomaaliyeed aan maaratay moodo inay maaratay ka arran yihiin waxaan leeyahay nimankaas kooda baan idin soo jeedinayaa soomaali maanta way idin arkaysaa soomaali meel kasta oo joogto waxaad Kismaayo ka wadaan inay Kenya ka duboorinayso waxay doonto ku hadlayso soomaali way idin aragtaa ragga maarta leh dadkii caqliga wanaagsanaa ma maskaxda wanaagsanaa baa Kismaayo isku tagay haya soomaalida kale waa bilaa maskax soomaa dowladda ku haya waa bilaa maskax soomaa haddaba waa la idin arkayaa inaydaan maskaxna haynin wadaninimana haynin islaanimana haynin badnimaduna idinka fog tahay baddii aad iibiseen baa weli lala rafaatay
dhulkii aad bixiseen iyo jubbooyinkii ayaa hadda la rafaadsan yahay. Nin kaale axmed madoobe oo dadka xasuuqay oo qabiilo dhan oo dhulka deganaa beeroodii ka qaaday oo dad kala dejiyey ayaa maanta maarataanay maanta aad halka ugu tagteen ood u caawinaysaan uhiilinaysaan isagii oo dadkii masaakiinta u dulmay wuxuu laayay wuxuu dhulkoodii qaatay wuxuu beeroodii qaatayba ayaad uhiilinaysaan maanta. Soomaali hadda waa idin arkaysaa dadkaa raggaa maaratay Shariif maxamed Sheekh Shariif bow sheekh maarataa ninka lada xasan sheekh maxamudow ninka lada cabdiraxmaan cabdishakuurow ninka ladhaha fiqiyow ninka maarataan lado maaratan suudiyow waa laydin maanta soomaali indhaha idinku wada haysaa iyo saaxiibadiina idinla socdaba ninka dana lidhaan sheegaya waddankaagiibaad u googoysay imaaraad oo maanta dadkii boosaaso deganaa qayladoodii ay yeedhayso leeyihiin aerboorkiiba la xaraasho la iibiyey oo imaaraadka laga iibiyey oy kuleeyihiin maarataan dekadadiiba la iibiyey waa run oo la yeedhay maxjaradoodiiba la iibiyey xoolaha oo la iibiyey buurahoodiiyo macdantoodii la iibiyey kiiskaasna waa lagu haystaa taariikhduna waxma saamaxde way kuu qoran tahay nin walaba waxaad ogaataa waxaad ummaddan u geysato inaana taariikhda ku naxariisan doonin qolada waxaan leeyahay markaa soomaaliyeedna waxaan leeyahay soomaalida dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay waa sidii dowlad xamar looga dhisi lahaa ee ay ummadda soomaalidu midoobi lahayd cidii wadbaha la taageero anaga intaasay la tahay ninkii soomaalida rajaba ka qabow ee aan dabadhili fahaynow een hunguri ahaynow waarma waxaad aragtay sallado lala wareegayo oo baananka kenya lacagta loogu shubayo inay wax arkayo ku imaaraadka oo dhex fadhiya shirkaas ku imaaraadka ah oo imaaraad ka socda oo 3.2 milyan shalay bixinayay oo siiyey nimankaaga ku soo ururay ayaa shalay daawanayay ma hunguri baad u tagteen meeshaas ma gaaja idin haysa waa ninka wadanigii carabta waxay tidhahaa gabadha xortii naaskeeda ma cuntee way sabirtaa gabadha xortii naaseeda ma cuntee way sabirtaa bimacnaa ma dhilaysato jirkeeda ma ibisee way sabirtaa ma wadankiinima waxaad ku bedelateen hunguri haddaad gaaji daraysa waa loo sabraa gaajada wadanka waa loo sabraa rag baa usoo dhintay rag baa maaratay usoo difaacay waxa weyaanna maanta waxay igu muuqataa tii 90-kii lagu gebagabeeyey dowladdii soomaaliyeed inay maantana 2000 in lagu gebagabeeyey la doonayo 2000 aimka soo 2000 iyo waxaan jeedaa 20-ka in lagu gebagabeeyey la doonayo soomaaliya isla yaaba oo ilaahay ka cabsada waayo maarta ilaahay dowladahan isagaa xisaabinaya waad arkaysaan dowladii madaxdeedu xumaatay islaamka dhammaantood waa baaba laakiin dowladii islaamka ay wanaagsanaa sida maleesiya indoneesiya baakistaan ee maaratan ay wadamada kale oo maaratay mise kuweyt ka mid tahay ee qatar ka mid tahay yaa turkiga oo ka mid yahay dowladii islaamkoodu wanaagsanaa madaxdooduna wanaagsaneed waa kuwaas oo cirkay marayaan dowladii masar xagee ku dambaysay sacuudiga xagee ku dambeeyey imaaraadka xagee ku dambeeyey baxrin xagee ku dambaysay suuriya xagee ku dambaysay ciraaq xagee ku dambaysay liibiya xagee ku dambaysay maanta waa idinka arkaya wadamadii islaamka in la kala tegey erdogan dee maanta wakaa maraykankiina sanka ka tolay yurub sanka ka tolay nin ninaho wadankiisa dhisay weeyaan waa soomaali isla yaaba oo wadankiina usoo noqda iimaankana alla idinku soo celiyo waxaa idin leeyahay maanta ididila xamar ka muuqata inay dowladii soo iftiimayso inay taa la dubinayo un bayna la tahay aniga oo laga hortegayo sayna dowladii u dhalanin laakiin ilaahay idankii way dhalan doontaa oo billahi towfiq wasala ala sayidina maxamed nin walaba waxaad ogaataa waxaad ummaddan u geysato inaana taariikhda ku naxariisan doonin qolada waxaan leeyahay markaa soomaaliyeedna waxaan leeyahay soomaalida dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay waa sidii dowlad xamar looga dhisi lahaa ee ay ummadda soomaalidu midoobi lahayd cidii wadbaha la taageero.